إلهان عمر أي مركل حالي وأحي ذهبين هذاك يكدم مركي المدب الأه أوي أرد وبوشرتيهين هشو تبير كما تنادح من الصوت هي أقلك كونغريس كاب إلهان عمر أي الدفاعتي ترتنك دور الشضو بوسي من الصوت سداي الشيكتي وربعين تمريكين كول إلهان عمر ومدك ترسنيت كونغريس كامريكين كايا مركي أفراد كوغوليستي وشرح لماذا كورستيغا هاي كما تليسو ديغ مدى الشنادي قبل كمين الصوت ee isbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka ilaahan ayaa ka guuleystay doon oo la tartamay oo isku isbiyeen waa markii labaad oo isku xigtay ilaahan Umar ay ninkan kaga adkaanayso doorashada isreebreebka ee warbaahinta Mareykanka iyo Soomaalida degan gobolka Minnesota ayaa si weyn u hadalay doorashada toddobaadyadii la soo dhaafay iyadoo la arkay mid ka mid ah tartamadii ugu adka ay metelaysay kursigaasi waxaa kaalinta labaad markan galay doon oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka magaalada Minnesota kaasi oo sidoo kale dirkii ilhaan uga adkaatay sanadkii 2022kii ku dhawaaqistay guusheeday kadib ilhaan Umar ayaa warbaahinta la hadashay iyadoo sheegtay inay guusheeyay ay gaartay ay u tahay guul weyn oo ay aad ugu faraxsan tahay habeen hadda waxaan ku cabbiray moole een wuxuu ahaay doorasho aad u adag alxamdulillaah ilaahay daraadiis iyo dadka walaalaheen oo naga garab istaagay oo ugu suurta gashay in si fiican aan u rayno waxaan intaasii raacisay in ay guushani noqotay mid ka qurux badan tii aan rajaynaysay markale waxay tidhi ilahan tani waxay tusinaysaa in dadkiiga soo horjeeday ay ka badan yihiin dadka doonaya guusheeda ilhaan Umar ayaa inta ay ololaha ku jirtay waxay taageeran ka heshay siyaasiin caan ah oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga oo ka mid ah senatora iyo sidoo kale madaxweynaha ku xigeenka kaamil oo ku tartamayay jagada madaxweynenimo ilhaan ayaa ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Kongreska bishii November 2016 iyadoo ku guuleysatay xildhibaanka aqalka wakiilada sanadku markuu ahaa 2019kii iyadoo ka mid noqotay gabadhii labaad ee muslim ah ee ugu horeysay Abid soo marta aqalka Kongreska Mareykanka markii ilaahan ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay xildhibaanka noqota Kongreska iyadoo xijaabana ilaahan ayaa ka mid ahay dadka ugu dadaal afka ayuu ka dhaxmay uu ka dhexay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump kaasi oo marar badan ay isku dhaafsan jireen hadallo dhanka warbaahinta ilhaan Umar ayaa markeedii afraad ku guuleysatay jagada matalida degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka kadib markii lagu dhawaaqay natiijada habeennimadii xali toona oo sanadada ahayd waxay uga duwanaayd waxay ahayd markii ugu horeysay oo Republicanka isku dayeen dimuqraadiga dhinacooda inay ka codeeyaan magaaladiina ku qabsadaan magaaladiina ku qabsadaan marka alxamdulillaah aad iyo aad rain win bay samaa rain win waayaha